السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت وحا كويستا تمر هندي اما رقي وحلده حمر الله حمر الله انت تمر هندي نوالها اف صومال انا غن رقي اكو دانا هل باكي بر او ها هيستا رقي ايه وحا سمينا يا لبا غراف واوين او عصيرك سمينا يا ما شاء الله تبارك الله بدنا عصيراتك وحا سمينا رمضانك ii markii loo xiiso casiir raqayga waxa ka dhigaysa qafiif aa laga dhigaaya masha allah tabaarakallah en masha allah wuu jeediin raqaygii waa soo furaaya raqayga gudihiisa waxa ku dhex jirjira oo lagu soo shajalaatay wax la dhaho sokor dhagax wax oo sokor ay oo kuskuusan oo dhagax dhagax amala ku jiraan asxaabtu maxamed waxay idin leedahay ramadaan kariim kullu am wa antum biqeer kusoo dhawaada casiir tamar hindiya sameyneyna dabka saaraya lana raqaygan aad uu adag yahay ama habeenkii qasaysa ani dabka saare ani karkadeeg iyo raqaygaba inaan kariyaan jeclahay oo xoogaa dabka saaro laba jeer markay soo badbadaan aan damiyo wuu iisoo qaboobay waan qasaayaa aada u qasaayaa casiirkan khafiifa ka dhigayaa sokorta markaas aad jeceshahay aa ka dhigaysaa si uu dhanaanka aga badanin miqdaarka aad samaynaysto waa inaan khafiif ka dhigtid asxaabtu maxamed waxay leedahay bacdi aasaas sameeyey biyaa ku shubay waa soo miirayaa baaquli weynaa keensanayaa bayrakise waan ku miirayaa casiirkii sokortiisa barafkiisa u dhiibaa maxamed waxay leedahay kullu caam wa antum biqeer wa ramadaan kariim waa intii isoo dacmtay allah yaktub lakum ajur waa ujeedin waa miirayaa like sheerka kumintigaha laygu dacmo intii isoo dacmtayna allah yaktub lakum janna idin leeyahay insha allah maasha allah tabaarakallah casiirka markaasaan ka dhigo weli biyaa ku daraayaa waa iska dhadhaminayaa maasha allah tabaarakallah cashada ku cun waaye bacda alafur cab waaye calooshana wuu ku socodsiinayaa maasha allah dhandhanaanoosna waaye waa iska fahmi kartiin casiir qara casiir raqay maasha allah tabaarakallah sokorta aan rabaan ku darsaday taqriiban 3 kabshaa ku daray lana miqdaarka aan sameynaya wuu badan yahay 2 garaaf uu noqonayaa maxamed waxay leedahay isha idin macalinka ah dadankana anaa idin dhadhaminaya bismillah calaa barakatillah waa kana casiir raqay maasha allah macaan badan qurux badan dhadhankanu maxamedanu dhadhaminaysa bilahana washifa walcaafiya bilcawaafi.